محمد امين ابراهيم مراقب بيدقو مالك قصب مراقب كوفر قلبك مراقب الصوماليه الحكومه حضواو حمبريو على مسار كبيرو مشرفنا runtii aad iyo aad ka faraxsanahay habladdan oo leen dhakayo walaalkeen amba alaam saarka walaalkeen qiimaha badan maxamed amiin ibraahim oo un eedan gordaana muddo badanna had wada shaqeynay ya walba mas'uuliyad dhaganka dhiyaas ee walku badan oo maqatiye ee digti ma fadhatiis ee koofur ka maqatiye dadashii leen dhisnaa koofur ka dadku ku baayagta iyo kooban meesha ummadda dadka dulka aad badan deegaanada ay ku midday laankanka deggan anka sabar badan ay ku midday oo malaad hadhowaw halkii dhikin dib ilaahay keeda qaad bilisiyay dad dumii shanti dumii litiye iyo doorshadi dadkii kiila tartameen adi ilaahay alafka qoweel oo mal markii leeyahay ummad badan ka saas sagaal isiyay digil imarfliyi iyo heebi lan gordaan maleese digobada digas baqola digas baye digas shibeena hoos digas untii may leeyahay walaagi taariikh ay tii amma may leeyahay lugu sheego fadi amaan malaagadii oo horeeyeen iyo may ba sheegeen xidbaantii horey marka may lahaa malaaga dubada miyala walisi kama hadlagay sadan u dib galeen ala masarkum oo walaalayda toomaleed ka qaban qaabiyaayeen inta walaalahu ku dalageediyada sidimaha laga ilaahi rahmaan inuu may weydiisay lamaan tan leeyay in ilaahi cadaaladda waafajiyo oo adduunyi aakhirada